gudoomiyaha ololaha kaalmada kuwan cabdimaalik sheekh mascuul doon oo ah olole u dhaqdhaqaaqa dadka danyarta ah ayaa deeq lacag oo dhan $10,000 soona direen golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya una soo direen walaalkood cabdilla aadan maxamed oo maskaxda ka xanuunsanaya kuna nool magaalada burco guddoonsiiyey deeqdaasi lacaga waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ololaha kaalmada kuwan cabdimaalik sheekh mascuul doon iyo suldaan sheekh yuusuf cabdi cawad oo ka mid a salaadiinta gobolka togdheer iyagoona u mahad celiyay golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya maanta waa ay taariikhdu tahay bisha sideedaad lix labada kun iyo lix iyo tobanka waxaanu halkan ku guddoonay lacag dhan $10,000 oo ay soo direen golaha wasiirada soomaaliya maanta lacagtan aanu guddoomaynaa waxa weeye gurmadkaa loo gurmaday lacagtaas waxay ka timi golaha wasiirada soomaaliya dowladda federaalka jazaahum allahu khayr ilaahay khayra ku abaalmariyo iyagaa u gartay iyagaa u damqaday walaalkood lacagtaa waxaa lagu soo hagaajiyey anigoo ah cabdimaalik sheekh mascuul doon runtii waxa weeye kaalin weyn waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka wasiir cabdiraxmaan odowaa ayaa ka qayb qaatay runtii waxa weeye waajib ay lahaayeen bay guteen waanan ugu mahad celinaynaa waxaan leenahay jazaakum allahu khayr waxaad ka damqateen walaalkiinnii burco runtii waxa weeye arrinkaasina wuxuu noo muujinayaa sida ay soomaalidu ay isugu naxayso ay hal jir u tahay ay isu dareemayso aanay waxba muxuu ahay kala qaybinay waxa weeyaan walaalayaal waxaynu dad islaama soomaali mooyaane sacuudi iyo imaaraad iyo ayaa soo caawin kara sadaqaduna siyaasad male rasuulku wuxuu tilmaamay man lam yahtama biumuuri lmuslimiin falaysa minhum qofkaan ku warwarin oo ka damqan dhibaatooyinka dadka muslimiinta haysta ka mid maaha golaha wasiirada ee soomaaliya ee sadaqada soo diray ee walaalnimada ku soo diray ee islaamnimada ku soo diray aad bay ugu mahadsan yihiin jazaakum allahu khayra baabudaleena golaha wasiirada somalilandna waxaan usoo jeedinayaa iyada oo wasiirada qaarkood ay iyagu gurmadkoodiiba soo horraysiiyeen oo wasiir cali uu soo qadimay dee intii kala hadhay wasiir madaxtooyadii baa hadhay maaliyaddii baa hadhay wasaaraddii arrimaha gudaha hadhay yacni waxa weeyaan kulanka khamiista in lagu soo qaado ninka arrinkiisa insha allahu tacaala ibraahim faarax macaan iyo honkable tv burco